حالك قبل كسول ولوا ميعكرن لابد أن أنا وحي أرور سدين قلق كسته هب إيا عيدا وحيايا ودي إن كسته أو بغولكي معلمود اللي صور دافي اللي صور ساري باقية دل بنيي إن علاد اللي جوجيو حباد دوود هذا اللي قو بدلو سومالي لان عيدا كيدا اللي بحضو ميز كويد حاد شودينا اللي قو كالبحو إلا هادا وحبك مهر قلين سيدا كم وغتا جيدها دقال كنا لابد أن نعمد كوننا كمشاقين إيا نباد يحب جوجين هرقشا تاس بدل كيدانا وحايا كشاقين إيان ولاد دو ادرغتا ين حبدا يخوغو نوقدو وخا اوغوين اد نعيدو اي كو ود هاليان تبينتا وخاينو كو ايغينا ميد كاميدا كولمادي وخا ساسنا اي دغال كلاسعانا كو وجهان او كدعي قسرغا مدحتويدا سومااليلان اي هرغيسا تدباتكن يشن قودبو لوغو فلانقيهي كو كلنكي مدحتويدا اي غوديغا دغالكا اي قودبدي مدحوينا بيخي جيديي مدحوينها سومااليلان او اي ويهليان حمنها سامي قيبسغا اي وداغان ياه قدقا وحل سارن أرمها الدقال كان مالما كور وحاو لي يشكولن ساعدة دير قاتي او لوغا وضاها لي مرحلة الدقال كا سيها يوغاتي جيلن ميديا كولن كاس وحاكا سوا بحايقو آماها إن لقاتي جيتك حوق يحبادا ولبا قورو اسكو حوكتر لغو ايغو حال كالاس عانوطا سيدي حقي چنا إلو ورقلو كودو دو كولن كا مدحوين بيحي ايا تبييع غبادا ديرادا او هايستا وحو شاقين عدال سحوق لكا هايستا دنع بيش عالم كا waxa uu ciidanka taliyashiisa ku eedeeyay inay muddo dheer ahaayeen kuwa sameen jiray waxa ugu yaray caqliyaal ama ciidan been abuur ah oo mushaar ay ku qaadan jireen kuwaas oo la waayay tan ayuu ka mid ahaa caqabadaha guusha loo gaari waayay halka dagaalka laascanana waxa uu sheegay in soo afjarideedu hadda dhankiisa ay ku adag tahay labo biixi Soomaaliland way burburaysa hadii ciidanka la soo saaro madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay hadii la isku dayo in ciidamadiisa si nabad looga saaro goocada ya dulka beelaha sool sanaag iyo ayna ka dhalanaysa dagaal saameyn ku yeelan doona mustaqbalka siyaasadeed ee xisbigiisa iyo siyaasada Soomaaliland wuxuu sheegay in mucaaradku helayaan fursad ay loo doorasho ku sameeyaan oo ay kaga guuleystaan waxa uu sheegay in horey Daahir Riyaale ka ahayn oo ka soo jeeda Borama oo magaalada Laascaanood gacanta ku dhigay 2007 October laakiin isaga oo ka soo jeeda waxa uu yeeray jalab culus tii hore in hadii laga qabsado Laascaano iyo Sool oo laga soo baxo ay ka dignaanayso in jamhaddi SNM ay khasaare weyn oo siyaasadeed iyo mid maaliyadeed iyo mid dadeedba u soo jiiday markale Soomaaliland waa sidoo hadalka u dhigay madaxweynuhu yee saddex Puntland ayaa doonaysa inay qaadato sool sanaag yacayn madaxweynaha Soomaaliland intii uu shirku socday waxa uu ka sheegay inay Puntland isku diyaarinayso howlgal military oo uu sheegay in saddex jihood cusub ay kaga fureysa maamulkiisa wuxuu ku eedeeyay garow inay diyaarisay ciidan badan oo laga kala keenay gobollada deegaanadaas yool kuna yahay Soomaaliland laga saaro sool iyo goocade madaxweynaha Puntland ayuu ku eedeeyay inuu yahay nin qallafsan oo ka go'naansho kale arrimaha gobolka sool wuxuu sheegay in loola siyaasadeed ka doonayo inuu taageero uga helo dadka deegaanadaas taasoo uu sheegay xilligan uu xoog saarayo siciidani madaxweynaha Biixi waxa uu tilmaamay inay doonayaan talaabo kasoo ay ugu hortagayaan in Puntland iyo dadka deegaanku ay ka saaraan ciidanka Soomaaliland guud ahaan gobolka sool waxa uu sheegay in Puntland uu dib u qabsatay Laascaano saameynteeduna ay xoog badato ay ka dhalanayso inay weeqanto siyaasadda Soomaaliland ee la fariisiga beesha caalamka iyo waxa gudaha Soomaaliya ay ka goysay intaba afar doorka Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Geelle waa waa maalay Biixi intuu shirku u socday sida ay xaqiijinayaan ilaha aad ugu dhow madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliland wuxuu sheegay inay taageero iyo garab istaag siyaasadeed ka heleen dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti taageerada federaalka Muqdisho waxa uu ku tilmaamay in aan lagala dagaalamin dhinaca federaalka iyo caasimada Muqdisho wuxuu sheegay in aan laga jawaabin dalab ka yimid jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa oo ahaa in dabiye ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka dhaceen Laascaano jawaabta baaridana laga sugay dhinaca dowladda federaalka taasoo uu sheegay inay ku dadaashay dowladda federaalku inaan waxba jawaaba laga soo saarin gudina loo magacaabin lana ogolaanin baaritaan lagu sameeyo waxa kale oo uu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliland saami qaybsi ahaan ay uga hesho kaakabka miisaaniyadeed ee beesha caalamka ku bixisa Soomaaliya ay goor hore soo gaartay kaalmada shisheeye gaar ahaan mashaariicda oo qaybo muhiim ah uu sheegay in dagaalka loo adeegsaday ay ahaayeen kuwa la fasaxay sidoo kale ismada dhaqanka ee gobollada Sool Sanaag yacayn ayuu sheegay in looga yeeray fiil Soomaaliya si loogu qanciyo wada hadal ay la galaan dhiggooda Soomaaliland inkastoo madaxweynuhu sheegay in dhinaca ismada Laascaanood ay diideen haddana madaxda federaalku ay isku dayeen inay doorkaas qaataan waxa uu sheegay in simada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya oo yimid Hargeysa ay u bandhigeen doodooda ku wajahan xaalada dagaalkan iyo waxa ay ka doonayaan wuxuu sheegay in odayaashaas dhaqan
markii ay u sharaxeen doonista Soomaaliland ay ku qarceen way si hoose ama hullaaban dib ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen iyagoo aan ku dhicin inay soo saaraan go'aan cid khaldan labada dhinac taas oo sheegayna kala shaqeysay dawladda federaalka ee Soomaaliya doorka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay inuu xoog galiyay sidii uu wada hadal u sameyn lahaa laakiin dadaalkiisu wuxuu sheegay inuu samir dhalin beddelkeeda uu taageero iyo garab istaag u muujiyay Soomaaliland taas oo madaxweyne Biixi hore fagaaro uga sheegay shan dagaal waa lama huraan waanan keenaa ciidan cusub tani waa natiijadii u dambeysay ee lagu go'aamiyay kulankii u dambeeyay ay yeeshaan xubnaha dagaalka gobolka Sool u qaabilsan Soomaaliland oo aysan ku jirin xubnaha deegaan ahaan ka soo jeeda Sool Sanaag Yacayn ee ka tirsan nidaamka Soomaaliland madasha waxaa lagu qaybiyey mar kale dhalinyaro cusub oo ay tahay in lagu biiriyay ciidanka Soomaaliland maxamed kaahin cali ibraahin gudoomiyaha golaha guurtida cabdiraxmaan dheere sheekh diineed qaatay mashruuca abaabulka ciidan qoridda ee gobollada galbeedka ayaa markaa loo kala xilsaaray inay kala aadaan bariga iyo galbeedka si xoogga loo saaro soo qoridda maleeshiyaad cusub oo lagu biiriyay ciidanka Soomaaliland ugu dambeyn halchaynta madaxweyne Biixi iyo xogta kulanka madaxtooyada Soomaaliland waxay muujinaysaa in weli hargeysa aysan ka quusan jihada xoogga iyo xabadda taas oo ay soo waday boqolkii maalin ee la dhaafay Soomaaliland waxay ku weyday dhammaan dagaal kasta oo ka dhacay Sool saraakiil muhiim u ahayd ciidankeeda inkasta oo Soomaaliland qaadatay siyaasadda in la qariyo xoogaha ciidanka haddana ogaanshaha dhammaan dhacdooyinku waa mid sahlan marka laga hadlayo gudaha Soomaalida moogtahay maantaba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay yurub iyo amerika bayse waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg app store-ka iyo play store-ka